madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha kala duwan ee qaranka wax garad culimo shac ayaa ka qayb galay asqaran oo loo sameeyay Allaah u naxariiste marxum Jaamac Nuur Xasan oo ka mid ahaa odayaashii ka soo shaqeeyay dib u dhiskii iyo nabadayntii dalka intii askaasi socday waxaa halkaasi laga jeediyay taariikh nololeedkii marxuumkaasi waxaana hadalladoodii ka mid ahaa u naxariiste nin way baa tagay nin qaran baa inaga tegey ilaahay waa u roonaanaya qofku mar hadduu wanaag bani aadamka u roon yahay sida ilaahay waa u roonaanaya ilaahay meel fiican oo jaratulbrowshosi qoyskiisii iyo qaraabadiisiina sabir iyo imaan ilaah inaga siiyo wuxuu nooga baahan yahay duco markastoo aynu xasuusano inaynu u ducayno waxa labaad ee unooga baahan yahayna ninkii heli kara in loo sadaqadeeyo oo wax meel loo dhigo ayuu inooga baahan yahay waxa saddexaadna in la cafiyo oo cidii uun hadday jirto la cafiyana waa inooga baahan yahay ilaahay waxaanu ka baryaynaa in ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii jalno fardowse ka waraa dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu ka tacsiyadaynaa oo kale qoyskiisa iyo qaraabadiisa iyo asxaabtiisii saaxiibadii oo aan ka mid ahaa ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo dhammaan jicuun kullu nafsan daa'iqatul mowt maanta waxaanu joognaa aaskii Jaamac Nuur ilaahay Jaamac Nuur ha u naxariisto ilaahay dembigiisa ha dhaafo muslimiintii ka horreysana allah ha u naxariisto innagana allah inooga daba naxariisto dal iyo dadba allah ina barakeeyo Jaamac Nuur waxaanu ka tacsiyaynaa qaranka Soomaaliland dadka waxgaradka oo dhan dadka dalka jecel dadka soo halgamay dadka cadaaladda jecel iyo qoyskiisa inti bini aadmi waraag leeyahay in labo ahaa hadday innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun saamiye maxamed xirsi telefishinka caalamiga star magaalada hargeysa